aabahadadnimadiyo diintii sajecele midnimada u doodo baayinkeena kula jiro deeqdii ilaahay dalka ula maqnaayo daruuf soo hilaacdo oo dhulka oo duudaayo o geedahuna diirinan ilaahay dulkeenow intaa dunida nooshahay darajiyo wanaag diintu nama sheegay naftaacada ilaahay dembiina ku qaadee badwaaka ka kalena waxaa la yidhi midnimo waa loo siman yahay dee waxaa la yidhi hawshana waa la wada leeyahay dhaqaalada waa la wada leeyahay inkastoo ka yar wacta sida ninka arkaya waxaa la yidhi nafdi eenu ma ogola anaa darajo weyn iyo anaa deeqda ka xiga oo midnimada satiog waa sidaas anaa darajo weyn anaa deeqda ka xiga bugii noo da-aayee duufaan wax qaadiyo dibindaabiyo mooye ana daaq ka bixi jira waa gumaysigii karan baa ka daba timid dixihii abaadiyo dooxyadii abaarsaday daaq baa kasoo baxay waa gubanimadii daaq baa kasoo baxay maskax daawo sidatiyo dufsigii dalkayga uu shaydaan wax duufsada dariiqii rasuulka iyo darajada adaa kale taa xasan baanu tiriya ismaaciil isagana ma iloobin waanu tiriya laakiin meel wax faroo laygu yeelo dee kasoo qayb galay anoo jeclaa qof bukaan haystaa waa laba tixood oo yaro gaagaaban inaan biiriyaan jeclaa insha allah waqti kale yaan isku keeni doonaaye markii ceelka uu noo sameeyey cabdisibiix waxaa la yidhi cabdi weliba calafku u qoray caadilkaasiine waa gabay maba inagu gabyaa cabdi weliba calafku qoray cadilkaasiine islaanimana iimaanka cusba cadayn karaaye cadkii adii lagu qoray cid kale inaanay qaadaynin caqli weliba wuu garanayaa sida caddaanka ahe ma cabsoodo iimaan camiran cadilnimo siiyey ismaaciil bay caawadu saaran tahay caamkan maanta ahe haddii aanan carshiga looga qorin cidi ma siiseene caasimad allaha kaa dhigiyo buurta caarayye caasimad allaha kaa dhigiyo ceelan maxdumiine caasimad allaha kaa dhigiyo curadan gaagixine.